Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadan kareem ashaabta ku soo dhawaada mar kale barnaamijyadeena caafimaadka ee taxnaaha. Insha Allah maanta waxaan wax yar sheegaynaa faa'iidada ay leedahay timirta xilliga soonka. Anaha faa'iidada guud waa soo sheegnay, laakiin faa'iidada gaarka ah ee leedahay timirta xilliga soonka. Marka waa maxay faa'iidada gaarka ah ee timirta bisha soonan bisha Ramadaan leedahay? Waa maxay sababta diinteennu inoo amartay qofku inuu ku bilaabo ama ku afbilaabo timirta xilliga soonka waqtiga afurka? Waxaa jiro faa'iidooyin muhiim ah oo la gaartahay timirta xilliga soonka, waxaana kaa codsanayaa muuqaalkan kooban inaad dhammaysato kadibna aad la wadaagto asxaabtaada insha Allah. Qofka marka uu baahan yahay ama uu baahnaado muddo dheer maalinkii, waxaa dhacayo in dheefshiidkiisa ama murqaha caloosha ee ka qayb qaato dheefshiidka ay daciifaan, taas oo keenayso qofka haddii waqti dheer kadib uu wax cuno ama cunto culus oo kale oo cuno inay adkaato, in yacni dheefshiidka si fiican u shaqeeyo, taas oo keenayso in dheefshiidka qalad ama qalqal uu ku yimaado, taas oo qofka u keeni karta xanuun. Marka waxaa la jideeyey oo diinteena suuban jideysay Rasuulkeena sallallahu calayhi wasallam inuu sheegay in timirtu ay tahay sunno in lagu afbilaawdo waqtiga afurka. Marka waa maxay xiriir ka dhexeeya yacni ku afbilaabashadaas marka loo eego caafimaad ahaan? Waa maxay caafimaadka ama yacni talooyinka dhakhtarka marka la eego oo loo fiiriyey faa'iidada timirta in lagu afbilaawdo iyo caafimaadka? Waa maxay xiriirka dhexeeya? Xiriirka dhexeeya waxay tahay sidaan hordhac kusoo sheegnay, maadaama qofku waqti dheer uu gaajoonay, waxaa dhacayo yacni dheefshiidkiisa oo caloosha iyo wixii lamidka ah inuusan si fiican u shaqeynin, maadaama waqti dheer oo nasiino ku jiray oosan u diyaarsaneyn yacni inuu si degdeg ah wax u shiido. Sidoo kale maadaama qofku waqti dheer oo gaajeysnaay, dheefshiidku maadaama jirka uu ka mid yahay in asagana oo daciifo tabar ahaan sidoo qofku u daciifayba. Marka haddaba cunto culus qofku ku bilaabo waa halis, sidaas darteed waxaa loo baahan yahay cunto diyaarsan uu dheefshiidka yacni awoodi kara inuu horey ka shiido, sidoo kalena energy ahaan ama tamar ahaan yacni jirka horey awood ka siin karta. Marka cunooyinkan kale waxay qaataan adiga almost in lasoo shiido, la burburiyo yacni dhiigga, yacni lasoo bedelo energy, lasoo bedelo waqtiga qaataa cunada. Laakiin timirtan waa isla daqiiqadahaas ayay mataqaana caloosha inay gasho, dheefshiidka la mariyo, isla markiiba energy diyaarsan waayo. Waa macnaha energy diyaarsan oo qofka 10 daqiiqo kadibba timirta doo isticmaalo, 10 daqiiqo kadibba yacni tabartiisi iyo wixiisi tabardarada wixii dhan way ka baabaayaan. Sidoo kale dheefshiidka sidaas la mid asigana wuu shaqeynayaa oo si fiican ayuu u shaqeynayaa. Sidaas darteed marka waxaa la jideeyaa timirta in qofka uu ku afbilaawdo xilliga soonka, gaar ahaan xilliga afurka. Sababtana waxay tahay laba sabab. Sababta koowaad waxay tahay dheefshiidka daciifa ee hore kasoo kicinaysa soo active u noqdo cuntooyin kale kadib aa cunto, markaasna oo si fiican ugu shaqeeyo uu burburiyo. Labo waxa waaye faa'iidada labaad ku jirto waxa waaye cunooyin kale waqti dheer ayay qaataan in yacni jirka ay ka shaqeysiyaan ama active ama caadi ay kusoo celiyaan, maadaama maanta dhan qofka oo gaajisnay saacada ayay qaataan inta la shiidayo, waqti badan ayay qaataan. Laakiin tan maadaama ay degdeg tahay 10 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo gudaheed wixii dhanba yacni in lagu shiido energy loo soo bedelayo, yacni qofkana tamarta hore oo ka helayo, labadaas sabab darteed ayay timirta loo sumeeyey ama loo jideeyey qofka inuu hormarsado. Marka qofka timirtaas ayuu cunayaa, waxyar ayuu joogayaa maqrib maadaama ay tahay salaad, ayuu dukanayaa, kadib isagoo active ah ayuu cunada kale yacni isticmaali karaa. Waxaanu kula talinaynaa bulshada in xilliga afurka cunto aada u badan xitaa timirta kadib aysan cunin, sababtoo dheefshiidka ayay qalqal gelinaysaa. Marka waxaa lagaa rabaa inaan ku bilowdo cunto fudud cabaar ama hal saac laba saac kadib markaa joogta, haddana dheefshiidka caada si fiican u shaqeeya, in cuntada culus markaasoo kale aa cunto. Inkastoo qofka caafimaad ahaan cunto culus habeenka inuu cuno ku jiifta ee qalad tahay yacni, haddana yacni maadaama qofka maalinta dhan oo gaajaysna waxba uusan cunin waa isticmaali kartaa, laakiin caafimaad ahaan ugu waa qalad qofku cunto miisaan culus leh sida briis ama baasta ama hilib inuu cuno yacni isagoo maanta dhan baahnaay. Marka waxaa kugu filan cunto yar oo khafiif ah inaa isticmaasho
ama tusaale oo kale half breeze oo la kala baray, half past oo la sii kala baray, wax aad u yar inaad cunto maadaama aad jiifanayso shaqo aad qabanayn. Markaas saxuurta waa cuni kartaa cunto fiican maadaama waqti dambe ee tahwaaga baryay, laakiin yacni bulshada inta badan kuma baraarugsana, afur kadib cunto aad u culus cunaan, taas waa qalad. Waxaa fiican in saxuurtii cunto mataqaanaa fuul ah, oo macnaha fuul waxaan ula jeedaa oo yacni xoogaa heavy oo culus, waa cuni kartaa marka loo barbar dhigo faa'iido ahaan afurka. Okay, inaad fahanteen ayaa rajaynayaa, ka faa'iidaysi wacan. Insha allahu tacala casharka intaas ayaan kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.